هايو صوماليا ده أياه شاكتاي إن ويلكي ده لويدييي طبان كون أوشلن صومالي آه أو شرع الدرع آه كدب مركي أو ديبينا لدلي أسكري كتير سان عيدان كدولادة صوماليا أياه طبان كون أوشلن صومالي آه أو ديلي هويل لان يراعها أو كشاقي سان ييه موتوبجاجة حلي أو مريي عربيسكا إيه دولادكا مقالة ده مقدشو ويل كان لان يراد آها إيه لدلي أياه لكو مقا عابي جري محمد حسن جبوتي وحانا لشيغي إن أو بحيي طبان كون إيه أو ديلي أسايا شي أسكري كسوغنا قوبتا إزبارادة هايدة أو موتاكا لكسو برصدي مرحومكا كدبنا أو حبادة كلفتي مرحومكا وحالو ديلي si barer ah isaga oo baxshay lacag 10,000 oo baad ahayd ayaa hadana askari isbaarada joogay intuu mootofeekon ku soo bursaday sidii cadawgii ayuu xabada si barer ah ugu dhuftey isaga oo dhahaya lacagta waan bixiyay ee maxaad iga rabtaan dhigbax ayuuna u dhintay xabada xidida halbowle ah ayay ku dhacday ayuu yiri qof goob jooga ahaa goob joogaha ayaa intaas ku daray in askariga markuu uu dilku geystay uu qorigiisa ku reejiyay askari kale ee isbaarada la joogay dabadeedna oo goobta isaga baxsaday isaga oo cidna aysan la hadlin hooyada dhashay murxuumka dhintay oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in wiilkeeda uu ahaa qofka kaliya ee ku tiirsanayd noloshiisa taasoo markii loo soo sheegay dhimashada wiilkeeda laba jeer mir daboolantay waxayna dawladda Soomaaliya ka codsatay in cadaaladda loo horkeeno askarigii dilay wiilkeeda wiilkayga xaq daro lagu dilay lacagtii la weydiyay isaga oo dhiibay ayaa hadana si bareer ah xabada loogu dhuftay oo noo shaqo tagi jiray subaxnimadii hore xoogaa markuu naga sii maqan yahay kadib waxaana loo soo sheegay in wiilkayga uu dhintay dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in cadaaladda aan ka helno oo si degdeg ah lagu soo qabto askariga sida xaq darada ah u dilay wiilkayga ayay tiri hooyada dhashay wiilka dhintay ee Raacwi Cusmaan mudooyinkii dambe waxa magaalada Muqdisho ku soo kordhayay dilalka macna darada ah oo ay askarta dawladda u geysanayaan dadka shacabka ah haba ugu badnaadaan ee dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajka